meeshan ayto waxaa weeye garsiga qoftu waa 150 kilometer ay jirtaa wajeer. Walaalahay, hadda meeshan waxaa ka socda dagaal ka dhexeeya qoysaskeena iyo dadkii imaaday Eastern Province. Hadda meydan hadda duugnay, kuwa kalena waa la sugihaya. Waxaa noola sheegay in dhallinyaradii meeshan ka socotay in hadda lagu weerarsan yahay oo ay qaybna dhinteen qaybna ay wali dagaali hayaan. Waxaan codsanaynaa degdeg si inay dowladda arrintan usoo dhex gashto oo ay istaajiso dagaalkan, kabacdina arrintan loo fiirsado mar labaad. Maxaa yeelay 6 bilood ka hor aan arrintan meeshan sidaan oo kaleeto ay ahayd, oona ka cabannay in security-da meeshan kor loo qaado oo la kala celiyo qoysaskan ku nool xuduudka Eastern iyo Wajeer. Walaalaheen, qoyskan iyo walaalaheen meeshan ku nool waxay u baahan yihiin garab iyo walaaltinimo iyo wax kasta oo lagu saacdeyn karo inaan usoo gurmano sidaan u saacdeyn lahayn walaalaheen oo meeshan ku nool oo dhibaatada weyn ee haysato. Waa billaahi tawfiiq. Magacaydu waxaa la yiraahdaa Salaad Maxamed Geedi, waxaan nahay former councillor, waa Girsoo Qoftu. Meeshan aan taagan hadda waxaan waa Girsoo Qoftu oo u jirta Wajeer 136 kilometer. Waxaa dhacday arrin masiibo ah maanta dhacday. Waxaa dhacday dad hadii ay qalad suubay, waxaa jirtay nimanka reer Eastern Province inay nagu soo xadgudbeen oo maaragtay dadweynihii meesha jooga ay maaragtay ay weerar ku soo qabteen, barakacna ay ku suubinayeen dadweynihii xoolahooda la jiri ay ku suubinayeen. Dadkii marka barakac magaalooyinka laga barakacay, haddii qalad dhacay oo waxyaalo la baara, dowladdu waxaa jirta nidaam ay wax ku baareysa. Nidaamka hadda socod waxaad u malaysaa in la barakacina magaalooyinkii aan Eastern Province aan jiraanka ahayn. Waxaan baryaynaa arrin haddii dhacday ama wax jira, waxaa fiican dowladda inay u dhex gasho si nidaam ah oo xalisa maxaa meesha ka dhacday dhaaf. Laakiin handada dadweynihii meesha deganaa xoolooda ka wada carareen bilcaamihii, hadda cawad waxa waayna wax kastaba waxa waayna qaxooti ay dadka asaga ay maanta u deg yihiin. Waxaan baryaynaa arrintan dowladda si degdeg inay usoo dhex gasho, ay soo dhex gashaan codsanaynaa. Kosoba dowladda waa u dhexaysaa, labada meelood baa u dhexaysaa. Inaan la imaadaan ugu xunnahay midaan barakacan iyo waxyaalaha la suubinahaya. We have come to Girsoo Qoftu from Wajeer with the elders to come and condole the community in Girsoo Qoftu who have been attacked by militias from Eastern Province. We wish to condemn this act of thuggery with the utmost displeasure. And we want to encourage the government to intervene and intervene in a very human way. We condemn this act. This is repeated again, and this goes directly to CS Matiang'i that please, we must have government action and show that government is in control. Otherwise, life will be lost and people will suffer and livelihood will. We already have a lot of IDPs in this place. Kindly, we request, as we go to the elections, we want to have security in this place. Thank you very much.